السلام عليكم صاحب بيال مو قال كنا وحن كل فقري دونا واتساب كو سيدي بلعا وسمية انترنت كان سيدك سنتهين ابليكيشن كان واتساب لعاق تقاب وسمية مران بدان ايا كتيرا وضبط ان بايا اميسين ايو ندتك حكتو دي يبيو ايو او كاكا عصد سليم المهين ايو اللي سردح مريي هذا با مو قال كنا وحن كو كاكا دونا حقيق دا واتساب يقاب كو وبسيد كل عاو وسمية انترنت كان ugu horeyn seen taas loo ogaano waa inaan dib u yaraan noqonaa oo ka soo bilownaa ilaa iyo waqtiga la sameeyay WhatsApp-ka. WhatsApp-ku waxa la sameeyay 2009-kii waxaana sameeyay laba nin, Brian Acton iyo nin kale oo isagana magaciisa aanan imi ka xasuusnayn. Labada nin WhatsApp-ka sameeyay application-ka markay sameeyeen suuqa soo galiyeen, hawada soo galiyeen ee dadku inay isticmaalaan ay ugu tala galeen. Waxay hor istaagtay caqabadaas ee lacagta uga sameyn lahaayeen. Sida caadiga ah application-nada waxay toolay internet-ka la galin iyo social media-ha ah saddex qaab oo lacag looga sameeyaa. Mid waa advertising oo in xayaysiis dadka loo saaro dad wax lagu dhaxayasiyo, midna waa in application ka marka horeba lacag la siiyo qofka soo doonaya inuu isticmaalo uu lacag bixinayo, midna waa in dadka isticmaalaya application ka xogtooda la iibiyo. Saddexda qaab ayaa lacag looga sameyn karaa application. Hadaba iyaga saddexdi qaab bay hor istaagay, waxay ka fikireen sidee bay lacag uga sameeyaan saddexdan qaab si keebay qaataan. Kadib isdaagag badan kadib saddexdi qaab buu xiraadeen midna qaadan mayno application keen xayaysi saar mayno, sidoo kale application ka dadka iibin mayno, dadka xogtooda la iibin mayno. Oo waxay u arkeen in application koodu aanu horumarin, dad badan aanay ku soo xirmayn haday qaababka sameeyaan. Intaa kadib waxay go'aansadeen inay qaab kalena bilaabaan markuu sanadku ahaa 2019-kii oo ah in qof kastaba sanadkii $1 bixiyo. Warka wanaagsan ayaa ah qofku kuma khasbana inuu halka dollar bixiyo, oo qofku haduu halka dollar sanadkii bixin waayo wax dhibaato kuma dhacayso. Oo waa sida loo yaqaan donation ka oo kale, qofkii la jeclaadana halka dollar uu bixinaya, qofkii la jeclaan waayana waxba siin maayo, kii awoodana uu bixinaya, kii kalena uu iska deyn karaya oo khasbana in hal dollar aad bixiso sanad walba. Qaabkaasi ku wadeen ilaa 2019-kii. 2019-kii markii la soo gaaray application free oo fikrad cusub wato inay dadku si ay toolay niro fudud ay wada xiriiraan iyagoo kala fog oo qaarada kala jooga ah. Qaabka uu shaqeynayo markii application-ku uu noqday, dad badan baa isgaarsiiyay oo aad bay application-ku u caan baxay, dad badan baa ku soo xidhmay iyaguna feature qurux badan baa u sameeyeen, sida codadka iyo waxyaabo badan oo feature aan imikaalka aan ku xusi doonin ayay u sameeyeen application-kii. Kadib application-kii wuu qarxay oo dad badan baa ku soo xidhmay. Intaa kadib qof kasta oo dadkii kambiyeeda waaweyn haystay application kaas uu soo hanqalteegay oo wuxuu yidhi application kaas imi fikraddaas waa fikrad si fiican u horumaraysa, imika weli suuqa si fiican u gashay, email gelin samee oo maal gasho si hadhow ay faa'iido kaaga soo noqoto. Kadib waxay heleen nimankii yar yaraa ee WhatsApp sameeyay, waxay heleen faa'iidooyin aad u badan, ima waxay tolay email gelinno aad iyo aad u badan iyo shuruudi doonaan ku xidhaya qofka, oo qofku aanu shuruudintiisa badan aanu awood saarinba. Halkaana waxaa ka soo gasay lacag badan 2019-kii sanadku markuu ahaa. Qaabka maalgelinta ayay WhatsApp ku sii horumariyeen oo lacagtii WhatsApp-ka ay ku horumarin lahaayeen halkaas ay ka heleen, oo dad badan ayay maalgelin soo maal gashay WhatsApp-kii oo maalgelin badan ima kumanaan kun oo dollar kale ayaa soo galay. Intaa wixii ka dambeeyay 2019-kii wixii ka dambeeyay application-ka uu sii horumaray, hawaduna sii galay, maalgelintuna markasta iyo markastaba korba uu sii kacisay oo dad badan baa soo maalgashanayay. 2014-kii taariikhda markii maraysay WhatsApp waa la iibiyey, gabi ahaanna waxaa la wareegay shirkadda Facebook, imaninka Facebook leh ee loo yaqaano Mark Zuckerberg ayaa shirkadiisa ayaa iibsatay WhatsApp, waxayna ku iibsatay $19 billion. Application aan wax lacagaba laga sameynaynin oo application-ka wax lacag kama sameyn jirin nimankii sameeyay. Marka iyagu waxay siiseen application-ka $19 billion, Instagram-ka isaga $1 billion oo kaliya siiseen. Wad arki kartaa farqiga u dhexeeya fikraddaasi inay soconayso sidii loo arkay. $19 billion inay ka bixiyaan WhatsApp ima application aan wax lacag laga sameynaynin. Intaa kadib aad ugunta hadaan ku dhaaf 2014-kii application-kii sidii bay ku iibsadeen $19 billion way siisteen. Taariikhda markay ahayd 2015-kii ayaa iyaga qudhoodii baa su'aashii baa timi ahayd, sidee baan application kan lacag uga sameynaa? $19 billion bay naga galay, sidee bayn lacagtiinu ula soo noqonaa oo faa'iido aan uga helnaa application-kii? Ilaa hadday sidii hore ku sii wadna khasaare ku dhacaysay shirkaddii Facebook. Kadib waxay fikirtay, waxay iyadu go'aansatay saddexdii qaab ee loo kala sameyn jiray ahaa mid xayaysiiska, minayn application-ka lacag lagu iibiyo, minayn dadka xogtooda la iibiyo. Waxay go'aansatay inay dadka xogtooda iibiso, si qarsoon inay dadka xogtooda iibiso. Laakiin waa la ogaaday fadhiixadooyin badan iyo cadeymo badan markii lala dul istaagay ee lameerkasa laga soo dhaleeciyey. Ayaa ugu dambeyntii Facebook waxay go'aansatay inay shaaciso in application-ka ay free ka dhigeen, khaladka ay sameeyeen ay ka toobad keeneen, yacni ayagu ay khaladka galeen, didameen in xogta dadka loo iibin doonin. 2016-kii taariikhda markay hadii free ka dhigeen, ayna sheegeen in ayagu khalad markii hore sameeyeen oo dadka xogtooda iibin jireen
خلاص كأنا كتوبت كأنا دو أنا نقول دونين لكن حقيقة واحد هاي لبده كوني الحين تبان كي مركي هاي أي لهذين فري بان خدنا أبليكيشن كي واتساب هل كي دولار نويتوتشين أو هل كي دولار يقف كي أول وبحين ترينه يسجني ويسكت داين لكن حقيقة واحد تاني مركي لهذين لبده كوني الحين تبان كي فري بان خدنا فري وي كدغانو افكي كي لهدين لكن ولي سي هوس اهانا اي حقتو سي ابن جيرين سدا عادات سنه 2017 كي او لبدين اني سميي واتساب كا ميد كميدا او لو يقاني برين اكتون ايا تويتر كيسا كوسو قري وا وقتي ان فيسبوك اسكا ان وا وقتي ان واتساب اسكا ديت جرين لاين او و عاديه اني ولي حقتي اي بي ان او ددك استعمالياش حقتو اي بي ان صاحب بيان مركان لا يحكتو دي بيان هدي اد لا يرى يابتان حكتي سي قف لو يبنيه مسؤول انه عاسس ويديسين موقال هران كتيري اي جيره قف حكتي سي مركان لا يبنيه قاب كيبا لو يبيه مخا لو يبيه مخا سا لو استعمالا موقال كا ديسكريبشن كوسه اي كومنت كو هريبا وان كو دغي دونا سي ادينه فهمتو حكتي ددك يبيان وخا لو جيدو وايو كلمه انت بدن اينن انو فهمسنين حكتي لي يبنيه مركو قف مقلو او انت بدن ولا يابو سيهدو حكتي قف سيبا لو يبن كرايا inta hadalkay gudbo labada kun iyo lix iyo toban free ba ka dhigeen warkoodina brain acting bay cadeeyay inay wildedka xogtooda sii iibin jireen labada kun iyo toban iyo toban ka taariikhda markay ahay ugu dambeyn imaka aan la joogo labada kun iyo koob iyo labaatan ka sanadka labada kun iyo koob iyo labaatan sii dhamaanaya xaaladu way sidii whatsapp wali ma dadka xogtooda bay iibisaa mise qaab kale lacag u sameysaa ay sameysatay sadex soo tihiin sanadina dhaafay bishii labaad oo ku bilaabay inay yiraahdaan qofkii shuruud cusub ee whatsapp soo saaray aqbali way in whatsapp kale gali gareen doono shuruudasi waxay ahayd oo kamid ah in facebook iyo whatsapp kale isla xiriirin doono oo yaacni qaabkii lacagta loo sameyn lahaa in la dhisi doono iyadoo laga diinayo dadkan xogtooda la iibiyo laakiin xogtii dadku la iibinayo iyo xayasiiskii la isku dhaafay labada qodob ay uga faa'iideysanayeen aan ku faahfaahiyo sadex leefendo waxay sameeyaan adiga whatsapp kaaga isticmaalaya ayay dadkan aad la hadlayso xogtaadan iyo dhageysigaagan iyo waxyaabaha aad ka sheekeynayso ayay xogtaadii ururinayaan xogtaada marka la ururiyo wax loo gaanayo wax kasta oo u baahan tahay waxyaabaha aad xay toolay jeceshahay ee adigu wax kasta oo ku xiisa gelinaya ayay ogaanayaan kadib waxyaabaha ku xiisa gelinaya ama waxyaabaha aad u baahan tahay sida adiga oo la imaka kamarad ka sheekeynayo kala lagu arkaya ima qof kamarad weydiinaysa loo yibsado ima xay toolo qofka wareysanaya kabacdi facebook gaaga ayu whatsapp kii laga xiriir wada leeyahayna wala garanaya qofka facebook gaaga leeyahay whatsapp ka leeyahay facebook gaaga ayaa hadhow xayasiisidii company kamerada iibiya lagu soo hordhigay haddii kamerada xiisayso haddii wax kale xiisayso kameriga waxaad xiisaysaa ayaa lagu soo xayasiinaya kamerigaas inaad lacagti keliyeen adigu xayasiiskii baa lagu sameynayaa laakiin xayasiiska whatsapp kaaga lagu soo dhigdhigi maayo ee account-ka aad facebook ku leedahay ayaa xayasiiska lagu soo dhigayaa iyagoo isticmaalaya personal information kaaga iyo xogtaada gaarka ee aad whatsapp ku dhex isticmaalayso ama dadka aad la hadlayso inkasta ay eedeymaha qaar ay iska diideen oo yiraahdeen labada qof waxa ku wada hadleen lama arki karo laakiin haddana waxa xaqiiqa in xogtaada badankeeda ay ogaan karaan oo hadii dhageysi noqoto iyo hadii xagan kale ay tooray voice ka ay noqoto kale ay ka dhageysan karaan oo xayasiiska qaabka ku sameeyaan ay tahay inay xog ururin adiga kugu sameeyaan kadibacdi waxaad xiiseynaysaa ay ogaadeen intee kadibna facebookaaga ay kugu soo bandhigaan imika qaabka u shaqeeyaan ee whatsappka lacagta uga sameeyaan waa qaabka ugu dambeyntii haddaba waxaan filayaa inaan muuqaalkii gabagabadiisii isla soo gaarnay aanad fahansantahay imika whatsapp si lacag u sameeyo iyo si lacag u soo sameyn jiray iyo halkii arrintu ku sii socoto iyo halkii ka socoto intaas ayaan jeclaysiin inaan kula wadaago inta kulmi doono muuqaalka xiga isma dhaafno wixii su'aal ama talaa commentiga noogu raad السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.